كان هذا دياره برينت كوبا لو بادو بريسكو سوماليا هي هري الليل سراكيشه هي قالوا لنا قد يوم الاول حقي الرحمن الرحيم قدوميها قولها شعبك ابنها قولها وزير هذا اللي بان هذا لبضع أقل قدوميها قول كبنادر أهنا دوقة مقالة تلياشا عيد ماذا قلب كسيدة سرياشا سراكيشا سراكي الحقيقة ندا الفليدة دفليدة قدوميها هويك قرنك وهلك النقلة جوكته كوحدة فانكي سوغانتا اي هيغن كوحدة بامبيدة بعض الصحافة ما تشرفتك علي ونقلصو قيبكش مناسبة دان وحان نكو سلامي سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بام هالله ونوسو تقريبا مانت إنا مناسبة دان قروح دا بدن أنكسو دا قيبك الله waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha ciidanka booliska iyo howlwadeenadiisa ka shaqeeyay munaasabadan qurxoon iyo waxqabadka iyo riboorka ay la siiyeen oo faahfaahsan oo ku saabsan labadii sano ugu dambeysay ee la soo dhaafay waxqabadkii iyo guushii ciidamada booliska soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo aan u diro hambalyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliska Soomaaliyeed khaasatan sarreeyaasha saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba meel kasta ay joogaan munaasabadan maanta aan u dabaaldegayno oo toobsteed guuradii ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943 waa idin dhegaysanay qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa hadday noqoto waxqabad hadday noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto anigu waxaan rabaa inaan taabto booliska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Waa institution-kii waa hay'addii ugu horreysay oo la aasaasay waxbay ku sheegaysaa marka macnaheedu leedahay. Macnaheedu leedahay waxa weeye waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka, iyo ciidamada badda iyo hay'adaha kale ee dowladda waxaa loo aasaasay inay yihiin aasaaska dhabta ah ee dowladnimada Soomaaliya loo diyaarinayay xorriyadeeda. Waxa weeye ummad walbaba oo adduunka jirta markii ay heshiis gaaraan inay samaystaan maamul
haduu ahaado meesha ugu hooseysay degmo iyo meesha ugu sareysa oo la dhisaayo dowladnimo ama qarannimo la dhisaayo waxaa muhiim ah oo laga hadlaa sidii loo sugi lahaa ammaanka ama waxa la yidhaahdo law and order. waxaa suga amniga law and order-ka sugana waxaa ugu horeeya booliiska. macnaheedu waxa weeye meeshaas waa meesha dowladnimadu ay ka bilaabato, dowladnimada iyo maamulka iyo waxa la yidhaahdo authority-ga meeshaas ay ka bilaabataa. macnaheedu waxa weeye law and order-ku ama sugidda amnigu waxa weeye waa meesha lagu ilaaliyo kala dambaynta, lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga lagu ilaaliyo. kadib baa waxaa la dhisaa marka hay-adihii loo baahnaa. taas waxay muujinaysaa marka booliisku inay yihiin ugudhexaadka hooyada dowladnimada aan haysanno iyo dowlad kastoo adduunka ka jirta. waxaa xigi kara marka wixii ka baayay amniga ama sugidda amniga, wixii ka baayay yaa ku xiga, oo kow ay ka tahay maxkamadaha sharciga. waxaa ku xiga markii maxkamadihii iyo booliiskii la dhiso oo la diyaariyo, waxay u baahan yihiin resource, dhaqaale u baahan yihiin. dhaqaalahaasi dadkii heshiiyey, ummaddii heshiisay oo ku heshiisay inay maamul samaystaan yaa waxaa khasab ah marka inay samaystaan maamul iyo canshuur aruurin. meeshaas waxaa ka bilaabanaya in lagu bixiyo mushaharaadkii. marka waxa weeye mushaharaadkaasi oo ah daruuri iyo wax alla wixii hawsha lagu qabanayo dhismaha dowladda dhismanaysa marka ama maamulka dhismanaya, waxa weeye markii adeega dowladda laga rabay la dhammaystiro. adeega waxaa ka mid ah ciidanka xoogga oo qaybihiisa kala duwana, hadduu yahay badda, cirka iyo dhulka. waxaa ka mid ah hay-adihii caafimaadka, waxaa ka mid ah hay-adihii biyaha bulshada siinaysay, waxaa ka mid ah korontada, waxaa ka mid ah jidadka la dhisaayo. ogaada waxay ka soo bilowdeen amniga, ka soo bilowdeen in amniga la dhiso marka hore oo la sugo amniga, oo amnigaasna uu u yahay garab u yahay ama guidance u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. haddii aysan jirin marka maxkamad ma dhismayso oo qofkii dambiilaha ahaa la geeyo oo ummadda dhiba, ama labada qof, qofka dhibanaha iyo qofka dhibka sameeya, ama qofka dhibanaha ama qofka dhibka lagu sameeyo u xaq soora oo cadaalad u sameeya la heli maayo. meeshaas weeye meesha loo baahan yahay inaan fahmno booliisku inay yihiin saldhigii, aasaaskii dowladnimo ama dowladnimadaan haysanno. waxa weeye waa ciidan ka mid ah bulshada oo ka yimid bulshada, u adeegaya bulshada, u cadaalad falaya bulshada. intaas keliya maaha, haddaad maqashaan dowlad wanaag, waxa weeye aasaas waxaa u ah booliis iyadana. hadday dowladdu xun tahay, macnaheeda booliiskaana shaqaynin. hadday dowladdu wanaagsan tahayna ama aad maqashaan dowlad wanaagna, waxa weeye booliiskaa habeen har iyo habeen taagan oo shaqadii dastuuriga ahayd ama waajibaadkoodii gudanaya. waxaan ka soo qaadaynaa meesha ugu hooseysaan ka soo qaadna saldhigyada booliis ama stations ay joogaan oo xaafadaha ku yaalla. marka loo yimaado oo dhibbanno u yimaado, waxaa laga rabaa iyagu inay soo qabtaan kii dhibka sameeyey oo si sax ah ay riboorka u soo qoraan oo ay ugu soo qoraan CID-da. fiiriya meeshay ka bilaabatay, cadaaladda meeshay ka bilaabatay. cadaaladda maaha maxkamaduhu, maaha meeshay ka bilowdaan iyo garsoorayaashu. waxay ka bilaabataa cadaaladda taliyaha jooga saldhigyada booliis. markii qof dhiban oo cabanaya oo xaqdarro lagu sameeyey ay u yimaadaan
intee ka qoraan wax alla wixii dib ah lagu sameeyay oo kii dib ka sameeyay soo qabtaan ee u soo gudbiyaan CID oo CID-dan uu baaro in saldhigan waxa uu hayo macluumaad ku hayo inay sax tahay oo kan CID-dan uu u shaqeynayo si hufan oo musmaasuq ka fog kadibna faylkii oo dhammaystiran uu u soo gudbiyo xeer ilaaliyaha xeer ilaaliyahana keeskiisa uu ku dhisto keeskii ka soo bilowday taliyaha saldhig ka soo bilowday markaas weeye marka maxkamaddu iyo garsoorayaashu ay ka gaari karaan go'aan saxa marka oo cadaalada laakiin haddii keysku uu hoos ka soo bololo oo isagoo dhintay uu yimaado macnaheedu waxa weeye cadaal darra dhacday cadaal daraadee dhacdayna bulshada aan matalayno ama bulshada aad u shaqaysaanna waa kala fogaanaysaan maxaa yeelay bulshada iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xiriirkooda waxa weeye xiriirka ku dhisan cadaalad markaad ka shaqaysaan aad hawshaas saas waajabaadkiina u gudataan waxaad ku soo dhawayseen bulshadii dowladdooda aad ku soo dhawayseen waa taas meeshay ka bilaabatay dowlad wanaagga marka waxaa soo haray booliisku waxay joogaan meel walbay joogaan qaybaha canshuurahay joogaan jidadkay taagan yihiin taraafika weeye meel walbay joogaan meel alla meeshay joogaan hadday ay uga shaqeeyaan si hufan macnaheedu waxa weeye oo qofka musuqmaasuqa wada ay qabtaan oo ay u soo gudbiyaan hay-adaha shaqada ku leh shaqadaas macnaheedu waxa weeye dowladdaasi waa dowlad wanaagsan oo si wanaagsan u shaqaynaysa wey laakiin haddii booliiskii aysan saas u shaqaynin sidaas hufanaysan u shaqaynin waxaa la leeyahay dowladdan waa dowlad xun meeshaas waxaa imaanaysa marka meesha shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodu ama ay ku isugu dhowaanayaan ama ay ku kala fogaanayaan haddaba waxaan rajaynayaa inaad bacdama aad tihiin aasaaskii amniga ilaalinta amniga iyo law and order-ka inaad shacabka u adeegtaan oo si hufan oo wanaagsan oo raxmad leh oo naxariis leh oo walaaltinimo leh aad ugu adeegtaan maxaa yeelay iyagaa bixiya mushaarkaaga waa taxpayers canshuurtaada canshuurta iyagaa bixiya mushaarka aad ku qaadato markaas waxay imaanaysaa dadweynahaasi inay jeclaadaan dowladdooda oo ay la shaqeeyaan amniga kala shaqeeyaan ay ilaaliyaan shuruucda ay canshuurta bixiyaan haddii canshuurta la bixiyana dee mushaaharkaaga waxa weeye dowlad hufan oo wanaagsan weeye way kordhinaysaa mushaaharkaaga maxaa yeelay dadku waa qanacsan yihiin oo daryeelkoodii iyo adeeggoodii waa la fuliyey waxaa intaas ugu sii muhiimsan dadweynahaas waxay noqonayaan muwaadiniin waddaniyiin ah oo maxaa ku idhaahdaa ku qanacsan dowladdooda oo la yidhaahdo good citizen markaas weeye meesha siyaasaddu la doonayo dadka shacabka ah inay uga xirmaan bacdama aan nahay dowlad iyo dal dimuqraadi ah aan nahay oo doorasho lagu yimid waa jeclaan lahaa shacabkaa soomaaliyeed dadweynaha soomaaliyeed iyagu inay codka lahaadaan oo ay doortaan laakiin duruufo dhacay awgood dib ugu noqon mayno waxaan haysannaa waxa la yidhahdo doorasho dadban doorashadaas dadban oo laga hadlay waxaan aaminsanahay inta badan waa in la sheego wax wanaagsan waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada madaxdooda madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha inay shaqo wanaagsan qabteen oo ay dadaaleen duruufo waa iska jiraan ama dhaqaale ama duruufo kale oo farsamo waa iska jiri karaan laakiin waxa weeye doorasho dadban marka la yidhi iyadaaba muran ku dhisanba waaba doorasho dadban marka in la isqanciyo oo la wada shaqeeyo yay wax noogu hagaagi karaan waa ku faraxsanah inay booliiska soomaaliyeed ay qayb ka yihiin hawshaas ilaalinteeda waxaa la rabaa si wanaagsan inay u ilaaliyaan oo uga warqabaan oo ugu cadaal falaan waa soo dhaweynaynaa waana ku dhiirigelinaynaa gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay
heshiiskii September 17 uu ka hadlay. Heshiiskii September 17 waxa weeye waa sharci, meel buu yaallaa, aniguna waa saxiixay. Waxaan rajaynayaa inaana waxba laga bedelin oo hore loogu socdo waxyaabihii yararka ahaa oo laisku qabtana si dee xilkasnimo iyo wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn iyo ay ku jirto in looga wada hadlo. Laakiin principle-ka uu ku dhisan yahay, aasaaska ku dhisan yahay September 17 waa heshiis aada looga fakaray, aada looga shaqeeyey in la iska ilaaliyo in wax laga bedelo. Ugu dambeyntii waxaa noo soo baxay xildhibaano nambarkooda uu sheegay guddoomiyaha. Waxaan rajaynaynaa insha allah in la dardargeliyo intaasan, oo madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarahuba ay focus gareeyaan, ay diirad saaraan qabsoomidda doorashada oo aan dhinacna looga leexan. Maxaa yeele hawsha noo taalla oo keliya waa doorasho. Waxa nalaga sugaayo, ummadda Soomaalida naga sugayso, waa doorasho. Waxaa loo baahan yahay inay doorashadaas noqoto doorasho hufan, doorasho cadaalad ku dhisan, doorasho lagu qanacsan yahay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu u tartami karo, insha allahna waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi ah ay noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.